madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhamaal tacsiyaha u dirayaa waayeelka waxgaradka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabka Soomaaliland oo ka baxay Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cali Shire oo ku geeriyooday maanta ay taariikhdu tahay 26/4/2022 caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi rugu cadaayo ka baxay dalka iyo dadka door muhiimna ka soo qaatay nabadeynta shacabiga ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dib u dhiskii dalka marxuumka oo ka mid ah haashantii golaha sare ee dawladdii duntay ee la isku oran jiray Soomaaliya waxaanu madaxweynuhu marxuumka la uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxayna uu samiriyay iimaan saadiqa ka siiyo Maxamed Cali Aden Telefishinka madax bannaan Star Hargeysa.